بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كسور دوادة 10 كيلابات برنامج كي أن أقوم قعدرني جوركا يا أحكام تيسا إن شاء الله تعالى. وحان ما أنت كهر للدونة حكمة لوجد يجوركا محيطة حكمتها أما سببها إلهي سبحانه وتعالى ووجد يجوركا. waxaan soo ogaanay 10 kii horo hor dhacaha aan waxyaalaha oo na tusinaya sida ilaahay subhanahu wa ta'ala iyo rasuulkiisuba ay u dhiri geliyeen guurka iyo ajarka uu leeyahay qofka guursada. guurka waxaa jira fawaaid fara badan ayuu leeyahay, xikmooyin badan ayuu leeyahay. waxa ilaahay subhanahu wa ta'ala uu u jideeyay waxa kamid ah guurku wuxuu ajiib wuxuu ka dhigan yahay ajiibitaan la ajiibayo dadka yaani fitradooda. fitrada macnaheedu waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamku wuu abuuray, haddana wuxuu ku rakibay shahwo. shahwadaas marka uu ku rakibay waxay u baahan yihiin meel ay ku gutaan. markaas ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u jideeyay guur oo waxa weeye labadii qofba ninkii iyo xaaskiisiiba meelay shahwadii ku gutaan ayaa loo yeelay. marka guur ayaa loo jideeyey. marka guurku waxa weeye alistijaaba linidaa alfitrati allatii fatara allahu alinsaan calayha, waxa weeye waa ajiibitaan iyo ka jawaabid laga jawaabayo wixii lagu abuuray bini aadamka ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abuuray, oo shahwadaas iyo dareenkaas lagu abuuray. ninkana dareena lagu abuuray, gabadhiina dareen shahwaa lagu abuuray, labadiiba meel ay ku gutaan ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay shahwadaas iskaga saaran ayaa ilaahay u jideeyey oo guurka ah. haddaba lama dhihin shahwadiinna meeshaa rabtaan la aada, sidii xoolihii oo kale qof kasta ahay kuu soo gaara haboodo, ee ilaahay wuxuu u jideeyey dadka qof kastaba wixii u xalaal ah bas ayaa loo ogolaaday. shuruud iyo nidaam iyo waddo loo maro ayaa loo yeelay si dadkii abtiriskiisii loo ilaaliyo. maxaa yeelay waxaan ognahay waxaa la yidhaha maqaasidu shariica waxaa ka mid ah, ama maaragtay waxaa la yidhaha kulliyaatul khamsa waxaa ka mid ah lixda ama shanta kulliyadood oo la ilaaliyo oo adduunkao dhan diimahoo dhan ay soo ilaalinayeen. waxaa ka mid ah nasabka dadka in la ilaaliyo. haddii guur aan la helinna nasab ma jirayo iyo abtirsi. marka markii inta la isguursado si xalaala wax la iskaga dhalo ayaa abtiris iyo guur uu jirayaa. marka si loo ilaaliyo marka nidaamkaas ayaa qofkii waxaa la yidhi waxaa shahwadaada iskaga saari kartaa wax kuu xalaal ah bas ayaa la yidhi. marka ilaahay guuruu jideeyey, ilaahay ma ogolaan in ay dadku iska joogaan oo aan maaragtay aan la guursan oo qofkii uu guurkii ka fogaado. taas waa la caddeeyey, diinteenna waa diiday, sida axaadiista saxiixa ku soo aroortay asxaabtii rasuulku ay leeyihiin anna annabiya sala allahu calayhi wasalama naha cani tabatul. nabigu wuxuu diiday guurka in laga go'o, guurka in laga go'o laga tago ayaa nabigu diiday. ninkii imaamkii weynaahaa oo sacad binu hishaamna waa tii uu caaisho weydiinayay oo yidhi ka waran innii uriidu an as'alaki cani tabatul, waxaan doonayaa inaan guurka oo laga go'o kaa waraysto ma xalaalba ma xaaraanba ma la ogol yahay muxuu yahay xukumkiisu. famaa tarayna fiih, ka waran sidee u aragtaa xukumkiisu muxuu yahay. markaas ayay caaisha waxay tiri ha samayn arrintaas, miyaadan maqlin ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa oo uu leeyahay walaqad arsalnaa rusulan min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wadhuriya. ilaahay wuxuu leeyahay xabiibka muxamed ahow waxaan hortaa soo dirnay rusul, rasuulyaal ayaan soo dirnay adiga hortaa, ambiye ayaan hortaa soo dirnay, waxaana siinay xaasas iyo owlaad. marka guurku waa sunnadii ambiyada ilaahay. marka falaa tatabatalay tiri guurka ha ka go'in ee guurso. marka tabatulkana waa guurka oo laga go'o oo qofku uu iskaga tago oo yidhaahdo waa iska cibaadaysanayaa. maxaa yeelay guurka waxaan ogaan doonaa inuu cibaadada ka mid yahay markii niyadii fiicnaad lala yimaado. sidoo kale asxaabigii weynaa sacad binu abi waqaas oo ka mida tobankii nebigu jannada ugu bishaareeyey wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diiday asxaabigii la dhihi jiray cuhmaan binu madcuun attabatul inuu guurka ka go'o
oo uu iska cibaadaysto wuxuuna leeyahay sacad markaas walow adina lahu lakhtasayna haddii aan nebigu uu u ogolaalahaa in asxaabigaasi guurkaba ka tago annaguna xaniyaha ayaan iska bixi lahayn ama xaniyahan iska dhufaani lahayn dhufaanka waxa weeye ikhtisaha waa in xaniyihii ama maaragta la iska tumo ama la iska bixiyo yacni si aan wax loo dhalin marka dhalmada dhan ayaan iskala dagaalaminlahaynuu leeyahay laakiin nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam marka sidaasaa guurka loo jideeyey in la guursado oo shahwadii meel la iskaga saaran la helo laakiin guurkii shuruuda loo yeelay lama dhihin dadka bini aadamka ah meesha iska soo gaartaanba shahwada iskaga saara waxa weeye shuruud iyo nidaam ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu u jideeyey si qoysaskii aysan u dumin si maaragtay shaydaankii looga hortago guryihii iyo nidaamkii si loo ilaaliyo qodobka labaad ama xikmadda labaad ee guurka loo jideeyey waxa weeye in ummaddu sii jirto oo ay badato iyadoo helaysa owlaad wanaagsan waxa weeye ummadda waxa anfacayaahi waa owlaadda fiican ee maaragtay hagaagsan weeye ummadda waxa anfacaya haddii owlaad la iska dhaldhali lahaa qofba qofku soo gaara wax ka dhali lahaa ee aan la tarabiyey lahayn ee aan wax la bari lahayn ummadda nafci uma yeesheen marka waxaa la rabaa imtidaadulmujtamac alislaamiyi binaslin saalix in uu ku bato mujtamaca ama bulshada muslimka ahi inay ku badato owlaad wanaagsan owlaad la tababaray owlaad la tarbiyeeyey owlaad laba waalid ka timid owlaadda saalixiinta ah oo wa wanaagsan waxay ku imaan kartaa markii laba waalid oo isqaba iska dhalaan oo isla korsadaan oo ay tarbiyaystaan oo ay waxbaraan ayay markaa waxay soo saarayaan owlaad ummaddii anfacda mid dhaqtar ah mid maaragtay injineer ah mid macallim ah mid sheekh ah mid oo hogaamiye ah yacnii waxay soo saarayaan dad oo ummadda anfaca ayay u soo saarayaan maxaa yeelay qofka wax la baray ma ahan qof naftiisa wax u bartay waa qof bulshada wax loo soo baray qofka aan si fiican wax loo barinna waa qof bulshada lagu soo daayey haddii qof caafimaadka inta soo barto isagoon si fiican u soo baran uu ku soo baaso qish iyo qiyaano macalin ow cunuga ii baasiyuuse iga dhicin oo sanad dib la iigu celina loo soo baasiyo ama kii injineerka ahaa ama kii macalinnimadka rabay haddii lasoo baasiyo dadan wax aqoon dhibaatadaas ummadday kula soo baxsanayaan marka ilmaha fiican oo lasoo saaro oo la tarbiyeeyo oo wax la baro ummadda ayay anfacayaan ummadda ayay kor u qaadayaan markaasaa guurkii waxaa la rabaa inuu noqdo guur miro dhal ah oo ilmo laga helayo sidaa darteed ninkii asxaabiga ahaa markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid ee uu yidhi rasuulkii ilaahayow waxaan helay gabar reer wanaagsan ka soo jeeda gabar maaragtay sharaf leh oo laakiin aan dhalayna ka waran nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ha guursan uu yidhi waa ka diida mar labaaduu ninkii nebiga u yimid haddana nebigu waa ka diida mar saddexaaduu nebiga u yimid ninkii haddana waa ka diida waxaa nebigu uga diidaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabaa ninkaas waa nin caruur dhali kara waa nin caruur korsa kara waxa weeye ummadda wax u tari kara marka inuu iska ag fadhiyo islaanan dhalayn isagoo waqti uu ummadda miro usoo saari kara leh ayaa nebigu ka diiday calayhi salaatu wasalaam ee macnaheedu ma ahan inaan la guursanayn gabadhii aan wax dhalayn markaasaa nebigu ninkii wuxuu ku yidhi tazawaju lwaduud alwaluud fa innii mukaathirun bikum lumam wuxuu yidhi nebigu war waxaad guursataan gabdhaha kalkacaylka iyo jacaylka leh gabdhaha wax dhalaya waxaan qiyaamada macnaha waxaan idinkugu faanayaa maalinka qiyaamo ummadaha oo waxa weeye nebi kastaahi intii ummaddiisu tahay ayuu ilaahay la hor imaanayaah oo ku faanayaa maalinka qiyaamo haddaba guurku sidaas ayaa loo jideeyey wuxuu noogu yeerayaa qur-aanku inaan guursanno in maaragtay ilmo fiican aan soo saarno ilmo tarbiyaysan inaan soo saarno ayaa guurku noogu yeerayaa marka ummadda inay jirto ayna ku sii jirto owlaad tarbiyaysan ee laba waalid leh ayaa guurku nafarayaa waxaa kaloo xikmadda guurka loo jideeyey ka mid ah in la helo asakanu nafsi yacnii labada qofba ninka iyo xaaskaba inay helaan qofkii ay ku xasili lahaayeen oo qalbigu ugu degi lahaa oo ay isla noolaa lahaayeen habeenkii markay isku yimaadaan isla farxi lahaayeen isku daal dhacsa lahaayeen culaysyada isla qaybsa lahaa iskala tasha lahaa waxa weeye markii labada qofku uu keligiis yahay waxaa laga yaabaa
culaysyada soo wajahaya xataa inuu ku xanuunsado oo qofka uu keligiis fakarayo wuxuu kala tashado uusa haysan gabadha haday kaliye tahay ama ninkii kaliyiis yahay kaliyiis qofku waxa weeye kalinimadku waa cudur laakiin qofku markuu lamaan yahay gabadhii ay nin leedahay ama ninkii uu xaas leeyahay waa isla talinayaan waa isla farxayaan waa isku daal dhacsanayaan waa isku soo nasiina tagayaan markaasaa ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إلهي آيات كيسا ووين علامات كيسا كونك وحا كمد أه إلهي كلنمت كيسا إيا أوديس إيا جريتان كيسا تسينا يا وحا كمد أه إنو إذن نفتين إذن كغا أبوري وإذن كإذن أبوري حاسس لمانا إنو إذن أبوري محيط هاي وجيتكو سي اهد اغسو حاسشان لتسكنو إليها حاسكاس سي اغسو حاسشان نيكو مانتي ودن مركو بنانكا جيرو سو شاقين ايو سو دالا ايو قرقي سو سو آدو وفرح ايا حاسكي سي قفكي او جعلا ايو اتاق ايا واسكو دال دعسان ايان ايا دي سيدو كلا وحاوي واسلاتا شان ايان قف وحالاق ايا باعو ارين او كوال والسانا نينكو هدي حاسكي سو كلاتا ليسو ان والوالكي او دايو ايا دا ارين اي كوال والساناد هدي او كلاتا ليو والوالكي انو دايو نفتي مركا اسلاشا ان قايب سادان نولاشي يو وحيو دان يعني لباداس قف وح بادان اسهل مان سين ايان قفك كالي جيسا علايس كون نغولها مركا وحاسل نفسي اه وراحو وسجناشو ودجناشو جوركو دانكا كالانا إلهي وحو إلهي مودو إيا رحمو جعايل إيا نحريس أيا جوركا إلهي او إدن دحد إغاي جعايل كا يعني فاسر ربادان لغو فاسراي إيا رحمة دلفتي غادا مدوا هادا وحا مرا إنا جعايل كا عادي غاها إنو جعايل كو يهي رحمة دونا أي أولادي تهي ما موضوع دانا نوغشا كيدونا إن شاء الله تعالى مركا جوركا وحيا لها لوجي داي وحا كمدا لابدا قف مدبا مدكا كالا إنو كسو حاسلو oo ay sugnadaan oo dadkii ay noqdaan dad isku soo hiranaya isku iimaanaya maxay ila ilaahi subhanahu wa ta'ala wuxuu ku tilmaamaya labada qof oo isqaba inay dhar isu yihiin dharkaagu sida uu jirka ugu dhagan yahay jirka dharkaagu sida aa ugu baahan tahay ayaa labada qof ay isku baahan yihiin hunna libasul lakum wa antum lima wa antum libasul lahunna gabdhuhu waxay idin yihiin xaasaskiino astura idin yihiin dhar ayay idin yihiin adinkuna waxa u tihiin dhar sida dharka aad ugu baahan tihiin oo aad isku asturaysaan ayaa labadeenuba isku asturaysaan oo waxa weeye gabadhii ceebaheedii ayaa ninku asturaya baahideedii oo asturaya sidoo kale shahwadeedii oo asturaya waxa weeye bulshadii kuma soo baxayso ma ay fidnaynayso sidoo kale ninkii gabadhii xaaskiisu waxay asturaysaa ceebihiisi shahwadiisi waxa weeye bulshadii ma uu fidnaynayo haddii aan guur jirin waxaa dhici karta qofku bulshada inuu fidnaayo dadka qayb ka mid a ilaahay aan ka magan galaynaahe marka guurku waxa weeye waa xasiloonidaas ay isku soo xasilayaan is asturayaan iskaalmaynayaan isku farxayaan weeye isku baahan yihiin weeye qodobka afraad ama xikmadda afraad ama faa'idada afraad ee guurka loo jideeyay waxa weeye alxifaadu cala alakhlaaqi min alhubuuti walinhiyaar in akhlaaqdii la ilaaliyo iyo dhaqankii burbur iyo dumitaan iyo tirtirmid in laga ilaaliyo markii la guursado qof kastaahi shahwadiisa wuxuu la aadayaa qofkii uu qabay xaaskiisi uu la aadayaa waxa weeye macaasi ma aadayo nabigu sida uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu farjigii ilaalin u yahay indhihii ilaalin uu u yahay marka waxa weeye bulshadii waxay ka nabadgelaysaa in fisqigii iyo macaasidii iyo zinadii iyo xumidii ay ku dhex faafto ayay bulshadii ka nabadgelaysaa haddii laakiin guurku uusan jiri lahayn waxaa dhici lahayd sida xayawaankii iyo xoolihii qofba qofkuu soo gaaro inuu u galmoodo oo cuduro faafaan oo macaasi faafto oo dhibaato faafto oo fasaad faafo oo cun ilmaha aan aabbaha lahayn faafaan dhibaato ay halkaas ka dhici lahayd akhlaaqda iyo noloshu inay burburi lahayd ayaa halka ka dhala lahaa markaasaa nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu leeyahay idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh fazawijuuh qof haddii uu idiin yimaado aad raalli ku noqotaan ood ku qanacdaan diintiisa akhlaaqdiisa dhaqankiisa dabeecaddiisa u guuriya ha dhihinnina yuu ahaa ma ree hebelaa
يو يهي اسم الجور شنو مسألة داس إن شاء الله تعالى سفعنا أفا فاهد دونا أغهر لدونا مدب تكورك يوحى صدن نبي مركا سوحو لي عليه الصلاة والسلام إلا تفعلوا تكون فتنة في الأرض وفساد عريض رواية كلو فساد كبير هدي أدنان أغورين وحا نعيسا فتنة أيا نولك نحديسا كباهيسا فساد بلارانا نعيا guurki hadii la diido dadkii dhalinyarada aha inay macaasi isku tagaana dhici karta in zinadii faafta dhici karta hadii zina faaftana xadiith nabigu waati uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam in daacuunku uu faafayo cudurro dadkii hore aan ku dhici jirin inay faafayaan maanta waa aragnay inta cudur oo aan la aqoon hal leeyahay AIDS hal leeyahay cancer hal leeyahay macnaha cagaarshow hal leeyahay maaragtay dhiikar sonkorow cholesterol yaani waxa rabtid intaas cudur oo aan la aqoon ayaa maanta faafay markii macaasida iyo xumidu ay faafaan marka hadii guurka la diido oo qolo lagu diido waa reehbal qolo qarash yari lagu diido qolo maaragtay wax uun lagu diido qolaba qolo wax hada ku diidid waxa iimaanaya guurki inuu yaraado hadii guurku yaraadana macaasida iyo xumida iyo dambiga ayaa faafaya taasna waxa weey shariicadeena waxayso ogoleen weey guurku wuxuu ilaalinaya ummada dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda iyo caafimaadkeeda iyo nolosheeda iyo wanaageeda ayuu ilaalinaya qodobka shanaad ee loo jideeyay guurka waxa weey oo kamida fawaaida ama xikmooyinka guurka loo jideeyay al muhaafadatu ala nawcil bashari sawiyan salima in la ilaaliyo yaani bini aadamka in la ilaaliyo ayagoo toosan oo dadka ay noqdaan dad wada saxahaya dadkaasina waxay ku toosi karaan in la helo guur oo hooyo iyo aabe la helo maxaa yeelay ilmihi hadday salahayn hooyo iyo aabe ee labadii is soo gaartaa inta isboodaan ay is uureeyaan cunugan aabe lahayn halka ka soo dhasho halkaas waxa weeye ma jirayso umma toosan ummad nool ma jirayso cunuga wax tarbiyeynaya korinaya ilaalinaya akhlaaqdiisa hagaajinaya ma jirto asagana hadhow xumaan iyo inuu ku faafo ayaa imaanaya marka ruuxaas midda kale waaba la dulmiyaba aan aabaha loo yeelin waa la dulmiyo noloshiisii iyo jiritaankiisii ayaa la dulmiyey qodobka ugu dambeeya aan ku soo gabangabeynayna waxa weeye qodobada aan fawaa'ida guurka uga hadlayna farahii ka badatay laakiin waa isku duudubnay si guud tawsiicu daa'irati alqaraaba wa binaa'u da'aa'imi attacaawun waxaa guurku leeyahay oo keenaya qaraabanimadkii oo la baahiyo qaraabanimadkii oo la ballaariyo iyo iskaashigii tiirarkiisii oo maaragtay la dhiso yacni waxaa imaanaya markii la kala guursado laba qabiil oo kala fogeed ayaa maaragtay isyeelanaya ayaa qaraaboobaya wiilkii meeshuu hooyii aabba ka lahaa markuu xaas soo guursado hooyadeed iyo aabbaheeda meesha ugu soo biiraya walaalaheeda walaalo u noqonaya walaal macnaha gabdhihii la dhashay ayaa walaalo u noqonaya yacni reerkii xididkiisa ahaa ayaa waxay u noqonayaan qaraabo kale marka qaraabuuba helaya qofkii qaraabo kale ayuu ruuxii helayaa oo aan ahayn qaraabadiisii caadiga ahayd marka labadaas qoys markay isguursadaan xataa colaadaha iyo haddii ay jiraan waa ay dhammaanayaan iskaashi iyo isyeelasho iyo ayaa imaanaya marka guurku wuxuu ka shaqaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa qayb ka mida wuxuu u guursaday inuu colaadihii ku dhammeeyo inuu yacni dacwadii ku xoojiyo marka markasta oo guurku uu yimaado waa markasta oo qofka qaraabadiisu ay badato marka qaraabadaas in la badiyo oo dadkii is yeeshaan reerihi isdhex galaan waa aragtay laba qabiil oo si kale isku imanaa ree hebel ree abti isku ah oo hebel iyo hebel hebel ree abtiya loo yahay heblaayo ree abtiya loo yahay gabdhay kala qabaan waa isdhaleen waxaasoo dhan marka guurku marka wuxuu qodo waxyaalaha loo jiday waxaa ka mid ah in la iskaashado la qaraaboobo qaraabanimadka la badlaariyo maxaa yeelay diinteennu waa diinu tacaawun waa diin iskaashi weeye intaas waxaan ku soo gaabinayaa qodobadii guurka waxaan rabaa intaanan casharka dhammayn inaan idhaahdo maanta waxaan u baahannahay markaa xigmooyinkii guurka ka soo sheekaynay waxaan u baahannahay in aan reeraha dhisno in aan labadii isku fiican ishaleeshiino inaan labadii isqabta maaragtay inay reerkoodu sii jiraan ka shaqayno in aan maaragtay hadday khilaaf jiro xallinno waa inaanan ka shaqayn inaan reerihii islaamka ahaa dumino dadkii isqabay dumino in aanan ka shaqayn inaan laba isku faraxsan
كربت جلنا وانا ننكشغين ما انت واحد مددت فربضني وحي اقول لبستان خيارها اني بربريان خيارها اني كتنطان لابا اسجعل كالفوغيان لابا اسقبا كالفوران حمي كالية وحي اقاتان الهي سبحانه وتعالى انو سيدن هالمانسانين هدي ادد دول مسيد هدد دد اسجعل كالفورتيد هدد دد اسجعل اسنع سيدد وحي اقاتاه inaad adiguna maalin damin dabinkaas ku dhacaysid dabinkaas waa ku dhacaysa abdu imamki weyna kaab la dhigi jiray oo maaragtay markii hore asalkiisi reer bani israa'il aha oo taabiiciga aha ayaa wuxuu yiri tawreed abdullah ibn abbas asagoo la hadlay ayaa wuxuu yiri tawreed waxan ka helay mahmahayo ama tusale ah man hafara hufratan li akhihi wa qa'a fiha qofkii walaalkiis god u qada waa ku dhaca qofkii walaalkiis god u qada uu ku dhaca macnaha god sireed hadaa qodid adiga ku dhacay god sireed hadaa qodid ha dheereen ku dhici doontidaana ma ogid ha markii uu sidaas yiri ayaa abdullah ibn abbas wuxuu yiri hadalka aad sheegaysid macnihiisu quraankeena ayuuba ku jira kitaabkeena ayaan ka helaya ilaahay wuxuu leeyahay ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله هجر دامدا إيا شرقولك إيا خيانادو عد آن أهين عد دي قوش سميسي محاليشو يعني قفكو هدو خيانة سميو أساقنا وكو نعيا وفيرسو محايا لإلهي سبحانه وتعالى وكو أجيه دالمك إلهي وأجيهي مركا هدي آد خير دوميسيد كاقا دوميا حتى هداد مركا خير لهين مالين مالمها كمدا أيو كاد دوميا haddaad walaal muumin ah ama walaashaa muuminada korbaysiidid haddaad fidna isdhex dhigtid laba isjecel haddaad isnacsiidid adiguna laba qofaa jeceltaha laga kaxaynaya haddii aad reer barwaaqaysan dumisid adigana reerkaagoo barwaaqaha laga duminaya lagaa duminaya maalin maalmaha ka mida waa kugu imaanaysaa haddaad rabtaba xisaabta ha ku darsan laakiin waxaa qasaba sunnatallaahi weeye haddii aad dadka dulmisid dulmigaasi waa ku sugaya maalin maalmaha ka mida dhanka kale haddaad dadka caawisid labadii xumaani dhextaalle haddaad xallisid haddaad labadii kala tegi rabta isku celisid haddaad labadii walwalsaneed kurbada ka qaadid waxaa diinteennu ballan qaaday adigana intaas wanaageeda in lagugu bedelo maxaa yeelay ilaahay subxaanahu watacaala daalimkana waa og yahay qofka fiicanna waa og yahay midda kale ma waxaad ku fakaraysaa in ilaahay subxaanahu watacaala inta qof muumina dulmisid oo reerkiisa ka dumisid aba gabar muuminad ah ee ninkeedii saaka u shaqo tagay inta soo cabaysay oo been ka soo u soo sheegtay ee ninkii oo caawe cabursan yimid ee reerkii halkaas ku dumay ama khilaaf ka dhashay miskiintaas aad ka walwalisay ee aad reerkeedii fidnada gelisay ee ilaahay baryaysa ma waxaan u malaynaysaa habaarkeeda inaad ka badbaadaysid nabigeennuna uu leeyay calayhi salaatu wasalaam ittaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayn allahi xijaab war iska ilaali qofka la dulminayo habaarkiisa maxaa yeelay habaarkaas iyo aqbalka ilaahay wax u dhexeeya ma jiraan ilaahay waa aqbalaya wuxuu ilaahay ballan qaaday in uu qofkaas u heelinayo la dulmiyey hadday rabtaba waqti ka bacdi ha ahaato marka gabadhaas aad ninkeedii ka soo fasahaadisay ama ayadan ogeyn uu furay ama fidna aadan aysan warkahayn aad soo gelisay ama ninka miskiin ah ee reerkiisu u barwaaqaysnaa ee aad u soo dabamaraysay ee aad fidnada dhex dhigtay ee maaragtay caaway u yimid xaaskiisi oo cabursan wax ay uusan warkahayn u qabsatay reerkii sidaas ku dumay ama uu maaragtay fidna dhex dhacday khilaaf uu yimid inkaarkiisa iyo walwalkaas uu qalbiga ku qabanayo iyo hadalka uu leeyahay ilaahayow cidda iga fidnayd reerkayga iga qabo ma waxaan u malaynaysaa inay ku sheegayso ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ma mooga daalimiinta walaa taxsabanna allaaha ghaafilan camaa yacmalu adaalimuun ilaahay inuu moog yahay daalimiintu waxa ay samaynayaan ha u malaynin uu nabiga ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay hadda waxaan rabaa inaan soo qaato qiso tusinaysa qofka daalimka ah ee reeraha dumiya ee reeraha fidneeya in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo celinayo dhibaatada uu geysanayo waxaa jiray imaam weyn oo la dhihi jiray abi muslim al khawlaani oo taabiciya imaamkaasi waa dadkii salafka ahaa uu ka mid yahay wuxuu saaxiib la ahaa madaxweynihii la dhihi jiray mucaawiya binu abi sufyaan ee markaas madaxweynaha muslimiinta ahaa
معاوية بن أبي سفيان أصحابي وي مركا نين كان أبي مسلم ونين شيخه عالم لكن ما أهين يعني نين دولة دهانتي إيا نقالة إيا كسوقاتو مدحوينه كلما صاحب أهين إنو حوغا كلف لفتو وبنجيغا أما بيت المالكا نقالة لغسيو وحوه نولاشي سام بسيط كهو اسكا فضودنا وأكون نولا مدحدان وحو أكلات تليكارو ودن كهجاجين تيسا أيو كلات تليني خير كيس أساقي حاس كيس وإسكو فرح سنايان داد إسجعالة أهين مالين كيدن بأيار ناك دريس أي حاس كيس أتمد وحي كتيري أدق وحاتها أبي مسلم أو نشيخ وينو عانا حاس كيس وحاتها أبي مسلم أو نشيخ وينو عانا حاس كيسيات أبي مسلم معاوية صاحب ليه هم دحوينه هي وإن مركة كتيرة هذا إنه نقالة إيو شقالة إذن كجكيانو مركز أي حاس كي أرنتي أسكو حرتي هبن كي أبي مسلم مركو جوري يمد وح سلانة إيه صار دوين إيه مدنا ملة جوري واحد دنسن فينوستي إيه الله يركي واحد أو دنسنهن هديك وسوق قالوا حالة دي ورئيسنا حاس كي جنون عيب بالوضع إن أي مدحوينها وكأوقك أنا قف أشقايا إن أمارك تي نقالها إيه نلاش وح لقب بدلو جوري مارك تي لها جاجيو أبي مسلم واقف فهم حاس كي سوا يقان قف خير بدن إن هادو هلو دينه لكن إن بلايا صاد دبا مريساي جورجا مارك تاي فدنا الله دح دجاي معايا لوليجا قفكا أو ربرهرك حاجة إنه الدميو أما مارك تكو فدنا ياهي أصدق صاحب أوك أو هذا المعان أيو كو إيمانا يا أبي مسلم وحيري إلهيو اللهم من أفسد علي أهلي فأعمي بصره إلهيو قفك حاسك يقفس هذه إنها كرد وفرسه ولا الدلمي هذا الرجال كيسير لما أيا فرحدي لقى قاضي الدنيا خادس يحولها الدولة ده إن لا سوي جبيه أيا هذا حاسك وبحسن إسا وحير إلهي وحاسك يجي قفك يقفس هذه إنها كتر إسلامتي أو دول مجان كنتي جوري هذا أيا ده جوكته أيا إنه سمير هذا مركز أي واحد مود فينوستي إن الدمتو جوري مجد النقضي مركز أي ترور محاكو دعي فينوستي وشدن تهليري وأي درن تمرك إنه إنك دعان وفكرتي waxay fahantay in ninkaas sheekha ah ee reerkiisa ay soo fasahadisay laga gaaray markaas ayay u tagtay tiri hal ii geeyo marka u tagtana waxay tiri waxaan balan qaadayaa inaan cid dambana fidnay reerkaagana ka fidnayna ii duci ilaahay ii bare in indhahayga ii alla ii soo celiyo iska kaaf markaas uu yiri ilaahu indhahayda u soo celiyo indhahayda u soo laabteen marka waxa weeye dulmigu waa kugu soo laabanaya dulmigu adigu kugu soo laabanaya maalin maalmaha kamida haddii reer islaameed dumisid هداد عرور إسلامات فسهاديسيت هدا نن حاس كيس فسهاديسيت هدا حاس نن جبر زوج كذا فسهاديسيت هدا لبا استعل كلا جيسيت هدا خير بربوريسيت مالن مال ما هكمل ده أي أيده سدي أما كان قرار كقول عيسى مرك أسكال علينا ضد كرير هالدميو ضد ككوشة قيس تأرين تاسو إلهي سبحانه وتعالى كعب صدق إلهينا إذن مموجة أو إذن دبلي جيا وحلا جيا بمنطقة إني تيران حرومه أما الصلديقيو أما ضد كوحاء أو بكوعم بحيره كلي إني الدميان ضد أوحى شرابة أن لا تسي كرين جبر فرح سنة ونينك هذا كفر أحسن ضد أن لا تسي كرين نين فرح سنة حاس كيس كفر أحسن ضد أن لا تسي كرين عرور في عن وقيس كود أوفي عن كود ده عليا جبر لي فرح سنة إني فرح حدا كقادان نينك فرح سنة إني فرح حدا كقادان عرورة إني فدنيان أخلاق ده إني فسهديا مشهدانا سبحان الله وشياط دين الإنس دي قرآن كشيء قوي قويس اسكو في عم بهداي أركان دادو حاجره كلا بربورين ايو او قويس كاس فرحاد اما كقاضايا اما كلا فورا يابا إنا لله وإنا إليه راجعون الدنيا دا انتي جوغان آخرة كهر ايا القواس إلهي سبحانه وتعالى كأرغوصان ايا فرحاد كمسي حان ايا انتقف مسلم فرحاد دي سباب بيسيد اديقونا ما فرحيسيد هالسوغن انات فرحاد انت فرحاد كلا دقال انت ضدك مؤمنين تاه محايا لي قف كي قف مؤمن كربك قادة إلهي با كربدي سقادية سيدا سو كلان قف كي قف مؤمن فرحدة كقادة إلهي با فرحدة كقادية وحان ربا قصة إنا سوقة تعجيب وعشر كأن كو سوقة تيمو سيدا آن تسالة حداد بلاي قوشتت إني كو سوالابا نيسو قصة داني وحي دعضي وقتي او مدحوينها هانين كي لديه جري أبي جعفر المنصور مدح دي عباسيين تا نينكي لباد أها دولة دي عباسيين تا مدحوين إسلام كأبي جعفر المنصور أها
قادنا مركز وحا أها إمام كي ويناي ولده جري ابن أبي ليلى أي قادئها مركز أبي جعفر المنصور أو مالك شقبضا تسوق بتدالا أي قادقي عبد ابن أبي ليلى أو إمام كوينها أسوق له مركز وحيرني ودالنا هي مركز تنضد قال لي يالك دعدوين عجيبه وحللي بقها صومره بل إيش يا جوحيالها كصومره مركز وحير مدحوينه قصة عن ولجي إصامر إن أصدق بريكور إصامرت مركز سير محاية هاد القصة داس مركز سير حير وحا إيت مد إسلام ويلا أو يعني الدقة دي قاد وين تهو سوق جودة تيبا مركز سير وحا يكون ترقاد ديجيو إلى أنكو كل أرشي ما أنت وقصو هوي دي إي ما أنت أنا يقف كأنا إسهاي سنو إن أنك لا جر سارتيد أو أن ما حربا حق إيجا أد إيجا قادد بل فريسا إرويير وحيرك بعدنا وياك هلا يا عير مركز وحي تري جبر عن دقوا هيا إيش ولا الكين علي جبر دي الله فرندر ولا كين جبر وين حقل أو قروح بدنا بمشان تمن مركز لسوف فريسي وجبر درهنا أطهاي أي إسلام تي الدعوة دي بلاد وإسلام ويا له وح وإسكو أدي ويد جبر دي وح كتير قال لي وأموسي دو أنا جا هدلايا دعوة دي ده يتيده بوان شجعيا aniga kala dhigdhigaya hadii aan ka qaldana ha i joojiso waa yuhu yiri gabadhi dacwadii bilowday maxaa la isku haysta u fiirso reer duminta iyo dulmigu hatta hada qaraabada waa kugu soo laabanaya meel uu ka soo galaya gabadhaani waxay tiri qaliyo horta maamadan waa eedaday aabahay la dhalatay weey anigoo yara aabahay dhintay ayada isoo korsatay si fiican ay soo tarbiyeysay markii aan weynaadeena oo aan naag weyn noqday waxaan jooga kuufo ay joogta gabadhaan markaas oo magaala yaani Iraq magaalooyinkeeda waaweyn kamid ah markii aan weynaadana waxay ugu tiri eedo ma rabta guur waxba ma diidayaan er markaas waxay tiri ragii kuufo waxa rag muuqdo dhana isoo doonay haduu yahay nin sheekha haduu yahay nin ganacsada ah haduu yahay nin maaragtay dhaqaale ka haysta haduu yahay nin siyaas yaani rag badan isoo wada doonay ee daday wuxuu yordhan gaashaanka u daruurto waxay ku raali noqotay tirnin oo yaani xoogaa yar oo sarif haysta sarif la yar oo miskiina ay ku raali noqotay ragii kale oo haysto dhan waa iidid ninkii waa yeelay tiri ilaahay baba ii barakee labadeen waa isjeclaan oo dad isku faraxsan oo isjecel ayaa noqon u fiirso labadeen marka isku faraxno isjeclaanay ayaa waxay tiri ee dawaaba naxaasidaba labadan qoys labadan qof oo ninkan iyo haaskan ayagoon waliba dad hantiilayaal ahayn saan isku faraxsan waa maxay eedda waxayba ka dhimatay tir farxadeenni maxay sameeyday gabar ay ayadu dhashay ayay diyaarisay oo labistay markaasay ninkaygi tustahay tir hadba soo hor dhigta hada ninki waa rag waa damac badan yihiin gabadhaan yar oo la soo qurxiyo arkay gabadhii wuxuu yiri eeday gabadhaana ma ka guursada tan aa eeda tahay u tahay iyo tan aad adigu dhashay waa laba gabdhood oo ilma adeera ilma abtiya ilma eeda aan isma diidayaan guurkoodu gabadhaadana ma guursada ha guursay tir ayada awalba intay ka rabtay guursay tir gabadhaydana laakiin hal shardi ay ku guursanaysa oo muxuu yahay shardigaas waa in aad haaskaagan hadda gabadhan eedada aan u ahay furriinkeeda waa inaad gacanta aniga ii gelaysaa waa ku galiyo yiri waxa ay sameeyay doonto ma taqaan waa ku gali markaasay tiray saddex dalqan kaaga fur ogow ninku haduu haaskiisa dalqadeeda qof kale gacanta u gali way ka furi kartaa markaasay tiray saddex dalqan kaaga fur gabadhi halkaas ay ku baabees dalqadeedi ku rid gabadhi eedada u ahad ninki markaa tii u guursada markaa tii oo ayadu dhashay islaanta waayeelka dhashay oo guursada gabadhi hadda mar hadii reerkeedii la burburiyay oo eeda reerkii ka burburisay oo ninkii gabar ay siisatay de meesha dhibaato ku dhacday waa ka guurto eeda ifasaxay tiri aan guuro meel tuulaha iska degtay muddo meesheeda markay iska deganeed ayaa ninkii eeda qaba waxay tiri safar ku maqnaa waa yimid markaas yiri war aawa gabadhii aan adeerka u ahaayo bal ka waran xaalkeed war gabadhii ninkii afuro way guurtay war hadaba inaan soo booqdo yiri gabadhii aan soo korsaday ninkii oo eeda qabay ayaa soo tagay tir oo soo booqanay waa la ii sheegay inuu soo socdo markaasaan labisto iri tir hada ninkii adeeraha eeda qabay
ayaa maaragtay sida qurbuhuna abtiga u yaqaanaan ayaa soo socday, waa labbistay tiri, waana gabar qurux badan. Markaas iyadu ma labisanaysa inay ninkaas ukansatee waxa weeye, laakiin waa adeerkii soo korsado waxay leedahay eedu qaba gurigiisa kusoo kortay, laakiin nin ajnabi ka ah weeye. Sida kale ninkii markuu u yimid gabadhii wareysto u tacsiyey oo dhibaatadii dhacday uga tacsiyey, haddana rag waa damac badan yahay, wuxuu yidhi gabadhiina, haadhe hadde gabar dhalinyaraatoo weli waxbaa kugu dambeeye, ka waran haddaan ku guursado. Marka ayadii eedadeeda islama guursan karo, gabadhii waxay tiri waad i guursan kartaa laakiin hal shardi haye, waa inaad eedda taladeeda gacanta ii gelisaa dalqadaheeda. Eeddadana waa tii awal sida usoo gashay sooma oo gabadhan soo furtay, waa kuu geli u yiri eeddadii saddex dalaaqa ku furto. Ayana eeddadeed ay saddex dalaaqa ku furto meel xun ku aarsatay. Hadday saddex dalaaqa ku furto eedda saa ku dhammaatay, ninkii ayana guursatay. Eedda marka hal mara laga aarsaday oo eeddana gabadhan ayada soo furtay, awal gabadhiina eedday furto ninkii ka guursatay, iyadoo sidaas lagu kala joogo. Gabadhii ninkii guursaday ee eedda awal soo qabi jiray ayaa ka dhintay. Haddii uu ka dhintay waxaa dhacay, waa qisada hadda qaaligii weli ka sheekeynaya, waxaa dhacay gabadha ninkeedii hore ee gabadha eeddadeed dhashay ka guursaday ayaa soo booqday si uu uga tacsiyeeyo dhimashada ninkeeda. Markuu u tacsiyeeyey, haddana xaaskii hore u yaqaanay weeye hunguriya ka galay, ka waran haddaan ku guursado, yiri hadda waa ogeyd inaan isku fiicnayn oo dad isjecel ahayn, haddaan kugu noqdo ka waran, waxaad igula noqon kartaa hal shardii tiri, inaad xaaskaaga hadda aa qabtay dalqadaheeda gacanta ii gelisid, waa kuu geli, yiri ayana sidii uga furay tiri. Markaasay ninkeedii soo ceshatay. Gabadhii marka qaaliga waxay ku tiri, qaaliyo anigu ninkaygii horan soo ceshado eedda waagi hore aga furtay, maxay tahay dulmigan sameeyey? Markaasaa maamadii soo booda waxay tiri, waxa dhan waa sidaas, laakiin anigu hal maran dulmiyo hal ninaan ka furay. Ayata laakiin laba jeer i dulmiso, anigana ninkaygii waa iga furtay, gabadhaydana ninkii ka furtay. Qaadigu wuxuu yiri, waaxidatun biwaaxida walbaadi adlam, wuxuu yiri middu miday u dhigantaa, hal xabu hal xabu u dhigma, laba waa kala aarsi, laakiin midda kalena qofkii bilaabaa dulmiga sameeyo adaa fidnada bilowday. Marka qisadani wax fiican maahan, yacni waxa saan u dhacay waa dad qaraabo oo saas u kala aarsanaya, eeddana marka hore wax fiican ma samayn, gabadhaanina wax fiican ma samayn. Ee tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaynaa waa dhacdo dhacday oo muujinaysa haddaad cuquubo geshid, cuquubadaas dhinacay kaaga timaadaba inay kugu dhacayso. Yaanan reeraha dumin ee aan reeraha dhisno. Sidaasaan isku dardaarmaynaa casharkeennana, intaasaan kusoo koobaynaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.